Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa waxa uu xafiiskiisa casho sharaf ugu sameeyay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana kulankani uu ahaa mid uu ra'iisul wasaaraha uga dhaadhicinayay wariyaasha in ay la xisaabtan ay sameeyaan kaasi oo lagula xisaabtamayo xukuumadda iyo sidoo kaleba dhinaca xukuumadda in ay warbaahinta iyaguna ay la xisaabtamaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu casho sharaftani isugu yeeray agaasimiyaasha warbaahinta iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta qaranka ee NOSOJA. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu shaac ka qaaday in loo baahan yahay warbaahinta in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Dadkii meesha jooga waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Injineer Yariiso Xildhibaan Xasan Yare oo isagu ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee mudanayaal lagu casuumay. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mid a agaasimiyaasha warbaahinta oo iyagu ka hadlaya fikirkooda ku aadan la xisaabtanka xukuumadda iyo sidoo kale iyaga sida loola xisaabtami lahaa. Duruufta jirta awgeed inuu saxaafadii oo dhan ka soo horeysa loogu yidhaahdo ila xisaabtam waa geesinimo aad u weyn. Waa u mahadcelinayna sababtoo ah madax la dhoomata ayaan arki jirnay xilka ay ummadda u hayso in wax laga weydiiyo. Laakiin inuu isagu inta saxaafaddii casuumo oo shiriyo aan xisaabtan la ogyiraayo waa geesinimo aad u weyn. Waana uga mahadcelinaynaa, waa fursadna soo martay inaan ka wada faa'iidaysanana waa ku qariya. Marka labaad, waxaan rabaa inaan markii labaad ku soo qaybgalo kulan uu wariyaasha ku yeeray ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Runaantii aniga markii aan ka hadlayo xiriirka xukuumadda kala dhexeynta wariyaasha waa markii ugu horreysay oo aan dareemay in xukuumadda ay dareensiinayso dadka aan ku leenahay. Waxaan xukuumadda federaalka ku mahadcelinayaa sida ay u go'aansatay, ku aaminsan tahay, isla markaana ku dhiirigelinayso saxaafadda. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha federaalka waxaa lagu mahadcelinayaa sida iska xisaabta uu ugu baaqay haddii laga hadlayo shaqada saxaafadda ay qabato. Xukuumadda wixii ka horreeya anaga waxaan aaminsanayay dalka waxqabadkiisa dowladda uu kaliya ugu yaalo. Wixii dhibaato ay dalka ka dhaca dowladda ayaan ku qalinaa, laakiin hadda xukuumadda waxa ay na dareensiisay dalka inaan wax ku leenahay, isla markaana dadka ismaal ku sugayay inaan anaga qayb ka nahay. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa ama ku hadlaya magaca saaxiib qaar badan oo kamid ah hadalka caawa ka soo yeelay magaca Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo ah in la saxsaaxdo. Waxaan diyaar u nahay haddaan ogeyo Soomaaliya ama anigu aan ku horeeyo in lala xisaabtamo sidaa sidamilana. Waxaan diyaar u nahay inaan dowlad la xisaabtamo oo aan dhaliilo oo aan ammaano anagoon cilmi kale. Wasiirka warfaafinta Injineer Yariiso ayaa isagu waxa uu sheegay in arrintani kasoo yeertay ra'iisul wasaaraha ay muhiim ay u tahay bahda warbaahinta iyo xukuumadda in ay ku wada shaqeeyaan. Dadkii kale ee meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo iyagu bogaadiyey wariyaasha xaaladda ay ku shaqeeyaan. Midda kale waxaa fursan kaga faa'iidaysto anigu ka shaqsi ahaan waxaan ahay saxiib ama saxaafada, sababto waxaan aaminsanahay xorriyadda ay leedahay xorriyadda qowlka iyo sidoo kale waxaan runtii aaminsanahay saxaafaddu inay sheegto wax siyaasiyiin ay sheegayaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jawaab adag uu iska saaray la xisaabtanka dalka. Waxa ugu muhiimsan haddii saxaafadda iyo ay wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, Soomaaliya waxay noqonaysaa wixii wanaagsan oo wada shaqeeya. Ugu dambeyntii waxaa soo xiray kulankani ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo isagu sheegay in nafsad ahaantiisa diyaar u yahay warbaahinta in ay la xisaabtamaan. Saxaafaddu waxa ay ka mid tahay hay-adaha awoodda leh ee ka jira dunida. Dalna way dhisi kartaa, dalna way dumi kartaa. Waxaan rabaa inaad marka aad internetyada fadhidaan, ma raadiyaasha ka hadlaysaan, ma TV-yada ka hadlaysaan,
حسن محمد أويس تي في إيراد يهجب لأن مقدشه.